jeneral damoke oo la tilmaamay inuu haysto ciidamada ugu tirada badan kuna sugan deegaanka raaye iyo weliba walkayta ayaa ku gacanseydhay ciidamada dowladda iyo weliba ra-isal wasaaraha dalka etoobiya isagoo sheegay in aan la gumaadaynin dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka amxaarada sidoo kalena waxa uu ka biyodiiday oo uu sheegay in dowladda itoobiya ay gobolka tigreega aan idhaahda ay soo gelinayaan ciidamada deegaankaan <imitation> idhahday laysku haysto oo ay doonayaan inay qabsadaan xogaga tugreega taasio uu ka biyadiiday haddaba arintan ayaa la tilmaamaya dadka ka faallooda siyaasada dalka itoobiya in ay garab weyn u ka go'ay dowladda taasoo laga yaababa in ay ka fada ambaba miisaanka dhanka kale ayu rido maadaamo ninkani u haysto kumanaan ka mi ciidamada militariga oo taabacsan isaga haddaba waan ku qadaadhigi doonaa waxyaabaha ay ka qoreen wakaaladaha wararke caalamiga iyo weliba kuwa dalka itoobiya sidoo kale daawadayaal waxaan ku qadaadhigi doonaa wasiirka ugu musuqo badan dowlad deegaanka soomaalida iyo dalka etoobiya oo banaanka la keenay taasi oo ay dabagal ku hayeen lamaha heer federaal iyo kuwa dowla deegaanka soomaalida maxaaj ka taqaana waxaa kalo daawadayaal barnaamijkeenadiyarada ku saari doonnaa qodobo ay dadka dowlad deegaanka soomaalida ay ka biyadiideen taasi oo uu ka hadlay madaxweynaha dowla deegaanka soomaalida waxaana daawadayaa idiin dayn doonaa marumba <altro> ma beenbaa waxyaabaha uu ka hadlay madaxweyne mustafe maxamuud cumar idinka laftigiina ayaaba faalada komantiga <s za> ku qori doona haduu rabeedmo oo aan doonayna inaad ka jawaabtaan dhanka kale adi sababba maxaa ka socda xogo kale ayaa daawadayaal kasoo kornay barnaamijka waal falaanqayn doona saaxiibkay waa ninka lagu magacaaba shidow inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee dalka etobiashidow ku soo dhawo bal waan qodobadu aad bay u diiran yihiin waxa weyaan barnaamijkeena marka si qodo dheer baynu u dul istaagaynaa dad waxaan arkaynay inta badan waxyaabaa hadda etobia horta markii dadka xagga ay joogaan inta badan kama warhayaan marka wararkeena waa warar, warar tafatiran oo aan ka soo baaradegnay

a adandad faafaahno w kamid yaa saraakiisha ciidamada makalakayaaga ku sugan deegaanka walayte iyaraaya wuuna haystaa ciidamada ugu tirada badan ee deegaanadaas ka howlgelaya muddheer marka ninkan mafanaashukaansatay inkastoo laleya agafarabanloo baaadaa waay leeyihiin meelo kal lagala soo hadlaymrntmaatjenarakagadood

rdhulkaasdiblogu s ce d tiraaay dukaaamk si ag hadaa milatariga etobianaha haddaan gaashaandhig aan ka tirsan qaybtii gobolka xukuma ah da ududkmaah iwamidowladu federaalka kama shaqeynaya amarkeeda halkaas dowladu hadday usoo jeesta ina amaara baabso anaga amaara ka dhalana

malesyaodga gagrejibubuabanaikaa ninkii lagu amray in hubka dhigi sameyo hadduma dwlada kasoo jestay ka or aanga amaraaikale wu yidi dhulkan anaa ka talyadadka amaradame fan daodka naa wa hubkahgisolasam ma jiro wa cda dad so geli kara male cdabiikaamaraata soo geli karin

fanna halkaasi garab weyn ka hesay dowlada etbijab weyn baa kasoo gaaday oo la dhihi karowaaabi amed oo furfuaaa saraiis ay bilaabataadaamahadsantaafnrbayaaoo aawadheen ideeaa dadu broboganda wada agaa abi amed waxayna dhaheen dowadu waay inta badan ku dawoonaysaa in xoogaga faano oo a wadaniyiinta deegaanka amxaarada inay necab yihiin muslimiinta etoobia ma necbin oo anaga faano muslimiin farabadan baa nagu jira waan lenahay muslimiin baan leenahay magaalada baxardaar masaajida ugu waaweynbaa ku yaala gonder bay ku yaalaan meel walbay ku yaalaan waana runtooda de anaaba arkoma baardaar markaa tagto dad asalkooda yemaniiinyaa ku nool dad asalkooda carab ah kasu jeedaa ku nool

هل دين حتى إنا الشيء معلوم ما غلقينا على شيء وإذا هان هل ديننا وين وده كويش لكن ده دتكو دتكو أنا نور بدي سو حرو هذا وده دتكو مسلمين تا وين الدين ده وفرجل وين الدين ده حرو نغلان هو كريستا كان عدي ده إن الله يجعل سو إسلام يا في عاله دين ولا سو إسلام وين أيوة بنا كانوا يجوا وين له لكنه فانو هدي له لا الدين سام كدرين وين لك يا نو عدينا

shudob waxaan u soo dhadhacaynaa dowla deegaanka soomaalida hudbadii madaxweynaha dwladeegaanka soomaalida waa dhagaysatay maxaa kaaga baxay wax fara badan buu ka hadlay madaxweynuhu ummada soomaaliyeed ee dowladeegaank soomaida kuwa kaleba way daawadeen waxyaabo fara badan oo uu ka hadlay ayaa jira sida qodobka intaan anagu joognay dhul soomaaliyeed oo dwlaegaansomaalida ay leedahay haltaa kana allah ka dhigay oo aan bixinay ma ay jirto dad soomaaliyeed oo aan laynay ma jirto wax badan bu ka hadla armaa maaada leta madan hadakiisa labaa qodobo ugu muhiimsan waa qodobkan ah intaan joogna taaka soomalie ln bixina oo laqaata ma jirtoyowdegan ka haa ma madoan sanmahama mdaaae madamaanagaa cadaynteena dambiyaaugeysa iyo dad ku laay annagaa soo bandhigeyna